بسم الله الرحمن الرحيم marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halkan ku salaamo umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaa adduunka dacaladeeda khaasatan reer Muqdisho oo aniga waqti haadir la joogo inaan salaamo nidaado salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh markaas ka bacdi waxaan rabaa inaan u sheego umada Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalkaba in aniga waqti haadir aan ku sugnahay magaalada Muqdisho degmada Boondheere boostada isgaarsiinta gadaasheed International Hospital and General Clinic خف الله على خف كي دنينا يا وح الله على وحد شيغن ايشو حدي ادوضنا شيغن ايشو حدي ادسببك شيغن ايشو حدي كليها شيغن ايشو بيرك حدي لغاها يا علوش حدي لغا شيغن ايشو وحن ماشي مغنين لفيه حدي لف حنون ادخبتو حدي اد ابدراد استعي اما عادة كوريرين ايشو وعادة ورير ادخبتنا النائمو إلهي عندي دواء قدر وحبانك لقاري ناها دواء الله يدمو مركز سومالي أيو حان لي أي دقمة بون ديري بوس ديس جارسين دي كداشي هل كان ويلي بخاص وحان ربا إن الله هدلو ومد سومالي أي مقالة مقدشة يقبل ضدل كجوغة أو عزبة تالة كدالي أو ديواتو هو آدي وفربضان تهي أن ديبتنا تيجي كرين نو إمادة annaga wax idin ka qabanayna haddii Alla idmo annaga wax ka qabanayna oo sidii lagu hayo hadaan ogaano aan ogaanayna cudurkaaga hadii la bixin waayo annaga bixinayna haddii Alla idmo marka noo imaada degmada Boondheere boostada isgaarsiinta gadaasheed International Hospital General Clinic waxaad soo aadaysaa dhanka Juba Juba Hotel Juba hadii aad soo aado meeshaas ayaan u dhownahay ayaan joognaa soo dhawaada intaas markaan kaga baxo waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo dhabarka xanuun gala xanuunkaas oo aad iyo aad u dhib badan yahay hadii uu kugu tago uu kugu daaho aan waxba laga qaban karin ilaah baa wax qabad iskale caafimaadna allah haya daawana allah haya cudurkaas oo ka mid ah cudurrada aan ka soo hadalnay oo rheumatismka rheumatismka hadii aad soomaali far badan oo aqoon baa jira tuf ama riix baa la yiraahdaa tufta ama riixda laftigeed waxa waaye waa cudur adag haddii uu ku galo la daweyn karo markuu cusub yahay laakiin hadduu kugu tago dhibaatadiisa aan la bixin karin cudurkan dhabarka galaya magaciisa waxaa la yiraahdaa spondylosis ankylosans spondylosis ankylosans ama waxaa loo yaqaanaa dhanka jarmalka bechterew morbus bechterew la yiraahdaa cudurka cudur fudud maaha maxaa kugu dhacaya waxa kugu dhacaya maqdi dhabar xanuun waliba wuxuu u badan yahay aad iyo aad dhalinyarada dadka yar yar buu ku bilowdaa marka 30 jirka tahay 35 sano marka jirto ayuu bilaabanayaa tartiib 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 buu soconayaa haddii goor hore wax aan laga qabanin waad soo qaloocanaysaa saasa soo qaloocanaysaa hadda waxaad arkaysaan sawirka idin tusayno marka uu bilaabanayo saas uu dhabarka u dhagxeynayaa dhagxaan buu ku soo binayaa marka uu saas u dhagxoobo simankii dhabarkii kor marka uu soo qaloocanayaa ninkii oo saa u taagan uu soo qaloocanayaa haddii laakiin goor hore wax laga qabto cirbadooyin buu leeyahay daawooyin buu leeyahay daawooyinkaas cirbadooyinkaas haddii la siiyo wax badan baa isbedelaya oo runtii isbedel badan baa imaanaya marka waxaan leeyahay Soomaaliyeey hadii cudurkaas wax la eeg u eeg aad qabto oo ku bilaawdo maaragti dhabar xanuun habeenkii 8 saac habeennimo ayuu wuxuu bilaabayaa dhabarka inuu kusoo kulaado aad xanuun fara badan aadan ka fariisan karin aadan ka socon karin xanuunkaas oo marba marka xigta uu ka sii daraayo ha isku sii daahinin hadii uu daaho sa wax looga qabtaa way adag tahay ama dibad tag ama meeshaan joog marka waxaan leeyahay Soomaaliye dibadda hadii aad tagtaan wax badan ma kasoo laga soo heli maayo waa jiraan dibadda in qalab ay taalaan qalabooyin lagu soo isticmaalo waxba lagu soo isticmaalo laakiin cudurkaaga hadaan la garanin oo si fiican loo garanin ma lagu daweyn karo dibaddana anaa ka imid meesha laygu imaan jiray Jarmalka iyo Ingiriiska iyo meelahaas oo dhan anaa ka imid haddana Nairobi aan cisbitaal ku leenahay marka waxaan leeyahay Soomaaliye cudurkaas oo rheumatismka yaa la yareysanin spondylosis ankylosans la yiraahdaa daawooyin buu leeyahay cirbadooyin buu leeyahay haddii cirbadooyinkaas iyo daawooyinkaas lagu siiyo waad ka bogsanaysaa laakiin waxaa loo baahan yahay kaliya daawada abadiyan waaye lama dhaafi karo cudurkan la leeyahay rheumatismka sidiisaba
dawadii soo abadiyan osteoarthritis ama arthritis waxa la yiraahdo ayaa cudurkiisa waxa aad dawada lagu siiyo aad bogsato hadaad yartahay waa laga deen karaa mar hadii kondonka aad dhaafto dawadeeda xataa lama dhaafi karo lafaha laftigeedu waa inaad mar walba aad qaadataa aadan deynin marka cudurradaas hal iska ilaaliyo caafimaadkana ha lagu dadaalo.